waxaa lagu xusay in dhulal iyo dhismayaal dawladeed oo tiradoodu dhan tahay 436 oo ay leeyihiin hay'adaha la baaray sanadkaas oo ahaa 15 hay'adood ay ka maqan yihiin gacanta iyo maamulka hay'adaha dawladda ayna ku jiraan gacanta shirkado, ururo iyo shakhsiyaad caadi ah. Shirkan jaraa'id waxa uu ku saabsan yahay hagaajinta maamulka hantida guud ee dawladda, hubinta waafaqsanaanta shuruucda Soomaaliya ee dhammaan heshiisyada u dhexeeya dawladda federaalka Soomaaliya iyo shirkadaha shisheeyaha ah, hubinta waafaqsanaanta shuruucda Soomaaliya ee dhammaan heshiisyada u dhexeeya hay'adaha iyo shirkadaha wadaniga ah, hay'adaha dawladda Soomaaliya iyo shirkadaha wadaniga ah ee Soomaaliyeed, fulinta talooyinka hanti dhowrista ee ku soo baxay warbixinta hanti dhowrka ee sanad maaliyeedka dhammaaday 2022. Si waafaqsan qodobka 11 ee sharciga maaraynta maaliyadda guud, sharci lambar 17 soo baxay 22 December 2019, waajibka hantidhowrka guud ee qaranka waxaa ka mid ah inuu sameeyo hanti dhowris madax bannaan si loo ilaaliyo hantida qaranka iyo inuu bixiyo talooyinka lagu xoojinayo isla xisaabtanka, daahfurnaanta iyo hufnaanta nidaamka maamulka maaliyadda dawladda. Si waafaqsan qodobada 6 iyo 7 ee sharci lambar 14/14 April 1972, waajibka xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka waxaa ka mid ah hubinta in hantida qaranka loo qarash gareeyey ama loo bixiyey si waafaqsan sharciga maaraynta maaliyadda guud iyo mabda'a beeqaaminta dhaqaalaha. Si waafaqsan qodobka 11 ee sharci lambar 17/12/2019, waajibka hantidhowrka guud ee qaranka waxaa ka mid ah inuu hubiyo habsami u socodka maaliyadda, waafaqsanaanteeda sharciga, ilaalinta bii'adda iyo macluumaadka teknolojiyadda, howlaha hubinta tayada, iyo inuu dabagal ku sameeyo dhammaan hay'adaha dawladda, hay'adaha madaxa bannaan ee gacanta ku haya hanti dawladdu leedahay ama bixiya adeeg caam ah oo ka mid ah adeegyada guud ee dawladda, mashaariicda shirkadaha dawladda, iyo hay'ad walba oo qoondo ku leh miisaaniyadda qaranka laga kabo ama kaalmo ka hesha mucaawalooyinka dawladda. Waxaa kale oo ka mid ah waajibaadkiisa diiwaangelinta dhammaan sharciyada heshiisyada, diiwaangelinta warrantiska F16 hantida guurtada iyo maguurtada iyo deeqaha dawladdu hesho. 5. Inuu ilaaliyo isla markaana hubiyo dhowrista iyo ku dhaqanka sharciga maamulka maaliyadda iyo miisaaniyadda dawladda isaga oo wada shaqayn kala yeelanaya dhinacyada arrimahaasi quseeyaan si kor loogu qaado loona xoojiyo xirfadda hanti dhowrista iyo maamulka maaliyadda, baaritaanada dhammaan howlaha la xiriira dakhliga, qarashka, dhulalka iyo guud ahaan hantida dawladda guurta iyo maguurtaba. 6. Si waafaqsan qodobka 5-aad ee sharciga maaraynta maaliyadda guud, xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa diiwaan gelinaya dhammaan heshiisyada ay hay'adaha dawladdu darafa ka yihiin heshiisyada aan laga diiwaan gelin hantidhowrka ee hay'adaha dawladdu darafa ka yihiin ama ay galaan waajibin iyo ku xadgudub sharciga maaraynta maaliyadda guud iyo sharciga hantidhowrka guud ee qaranka. Si waafaqsan qodobka 38-aad ee sharciga maaraynta maaliyadda guud, farqadaha 4-aad iyo 5-aad, hay'adaha aan dawliga ahayn ee fuliya mashaariicda mid horumarineed iyo mid bani'aadminimo ee laga maalgeliyo lacagta dawladda ayna ku jirto lacagta deeq bixiyayaasha,
وحا مسؤوليادا لغولا حسابتا ما ياسر غالك إدمان إهي أداس لامان هشيسيادا دايقاها لامان هشيسيادا دايقاها هاي أداها دولادا دولاد غوبلياديادا إيه هاي أداها غنعسيغا إيه دولادا وإن لغا ديوان جيليا حفيسكا هانتي دورها قودة قرنكا هير فدرال إيه هير كحفيسكا هانتي دورك دولاد غوبلياديادا حبناها كاه دولادا فدرالك سوى فخصن قلب كأفراد شرع اللامبر تضبيه التوبان شاني لواتن ديزمبر لواكم سيغاري التوبان لامان دخلية الدولادة لغا قبتو أديقية دا أي بحسة الدولادة هشيسية دا كيرة دا لفوداق إيا لامان دخلية دا لغو قبتو مقع دولادة وحا لغو سو حرين يا لغان معمولة يا صندوق مدايسان قرنك دخلية الدولادة فدرالك وحا كوچيرا لامان لعقاها أي قبتان هي أدها الدولادة كنا يمادة كنا يمادة عنشور كستا أو أي كجيران عنشورتا دخلقا معاشكا بادي عادها إيا أديقيا دا قنعسيقا عالميقا إيا معامل إيا دافسيكا لأو مالية ديد أو كوي مادا مقا عادتكا إيا دولة دا سومالية حدبا واربحنتوهو قانسنان تشارعيقا او حفيز كان تدورك قودة قران كسو ساري سدح يلواتن لواكن لواتن يسدح كون ساب سنيد لواكن لواتن يلوو وحالوغو حسي إن لولال يدسميال دولدهد او تردودو دان تهي أفر بقول سدن يلح او ايليهين هاي أده اللباري سند كاس او أهاشان يتمن هاي أدود اي كم قنيهين قعانتا يمامل كهي أده الدولده أين كوچيران قعانتا شركادو ورورو إيا شخصياد عادية سيها الدبال لوغا باقصادو حاليس إيا قطر كو تماد دخلق الدولاد هشيسياد ديفوداق ودني إيا عالمي عنشورها قناحياد إيا كروينكا إيا قودهان هانتيدا قرانكا لوغانا فوقادو سيحون أماموليد بحينتا هشيسياد أديق الدولاد حفيزك هانت دورك قود قرنك وحا أوفريا لمان هي أده الدولد فدرالك أو كوبان لحدن إيا سقال هي أدود أو كوچرا قوندد ميسانيد أو أنسيحيي بارلمانك فدرالك سيدان سوسعطة كو هي أدكست أو كميد هي أده الدولد وإني هوبسو إن شركدها إيا هي أده قارك اللولي هي iya shakhsiyaadka caadiga ah ee haya hanti dawladdu leedahay ama bixiya adeeg caam ah oo xiriir la leh dawladda inay heshiis rasmi ah kula jiraan shirkadahaas hey shirkadahaasi hay'adda asal ahaan dawladda wakiilka uga ah adeegaas guud ama hantida labo shirkadaha iyo ururada gaarka loo leeyahay iyo shakhsiyaadka caadiga ah ee maamula ama gacanta ku haya hanti ay dawladdu leedahay ama adeeg ay dawladdu bixintiisa mas'uul ka tahay ama ay ku leedahay kor joogteyn sida adeegyada waxbarashada maadiga iyo diiniga labadaba caafimaadka biyaha korontada gaadiidka safarka dalxiiska adeegyada bangiga iyo dhaqaalaha dhoofinta iyo soo dejinta shirkadaha gaarka ah ee bixiya adeegyada amniga isgaarsiinta iyo teknoolojiyada fanka iyo suugaanta ciyaaraha iyo dhaqanka xiriirka caalamiga ah cilmi baarista ururada iyo xafiisyada sharciga iyo qaanuunka dhammaan shirkadaha iyo ururada gaarka loo leeyahay iyo shakhsiyaadka ka ganacsada maamulo ama ku lugta leh adeegyadaas waa inay hay'adda dawladda u qaabilsan adeegyadaas kula jiraan heshiis rasmi ah oo u ogolaanaya bixinta iyo maamulidda adeegyadaas isla markaana siinaya hay'adda dawladda kor joogteyn nidaamsan waana in heshiisyadaasi ka diiwaan gashan yihiin ama laga diiwaan geliyo xafiiska hantidowrka guud ee qaranka saddex dhammaan shirkadaha iyo ururada faa'iido doonka ah ama u qaabaysan nidaamka ganacsiga waa inay ruqsad ganacsi ka haystaan wasaaradda ganacsiga ee dawladda federaalka Soomaaliya isla markaana
labada heer ee dawladda ay kula jiraan wasaaradahooda heshiisyo rasmi ah hay'adaha dawladduna ay ka diiwaan gashan yihiin heshiisyadoodu xafiisyada hanti dhowrka guud ee qaranka heer federaal iyo heer dawlad goboleed hadba heerka heshiisku taagan yahay ama uu ku saabsan yahay afar ururada iyo hay'adaha aan faa'iidoonka ahayn sida samafalka dhaqanka cilmi baarista iyo kuwa lamidka ah mid walba waa inuu heshiis rasmi ah la galo hay'adda quseysa haddii uu ka howlgalo hanti ama guurto ama ma guurto middii ay tahaba ay dawladdu leedahay ama uu hayo adeeg caam ah oo bixintiisa ay dawladdu mas-uul ka tahay shirkadaha ururada hay-adaha iyo shakhsiyaadka maamulo hanti dawladeed ama bixiya adeeg dawladdu bixintiisa ay mas-uul ka tahay ama ay ku leedahay korjoogteyn isaga oo aan heshiis rasmi ah kula jirin hay-adda dawladda u qaabilsan ama ugu xil saaran adeeggaas waa inay la xiriiraan hay-adda dawladda u qaabilsan adeegga ay bixiyaan ama asal ahaan dawladda u qaabilsan hantida guud ee ay maamulaan oo ay ku jiraan kumetelidda dawladda Soomaaliya ee golayaasha kala geedisan ee adduunka ganacsi walba oo gaar loo leeyahay oo asalka maalgelintiisa ay qayb ka tahay hanti maguurto ah oo ay dawladdu leedahay ama lagu daray dakhli ama lacag caddaan ah oo ka soo baxday hanti qaran oo la iibiyey ama la kireeyey sida tikada garacad oo asalka maalgelinteeda uu qayb ka yahay dakhli ka soo baxay xeryo ka mid a kuwii ciidanka xoogga dalka ee gobolka mudug sida xeryaha kabidda iyo Sinai oo dawlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ku iibisay lacag ku dhow 20 milyan kadibna ku dartay maalgelinta mashruuca dhismaha dekedda garacad dakhligaasi waa dakhli guud oo ay wada leeyihiin dadka Soomaaliyeed maadaama ay xeryahaasi ka mid yihiin hantidii dawladda dhexe ka hor qaadashada federaalka sidaas oo kalena ay yihiin xeryihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaan hantida caynkaas ah ee dawladda federaalka ah oo maanta dhammaan hantida caynkaas ah ee dawladda federaalka oo maanta ah laba heer waxa ay ka dhexaysay dhammaan hantida caynkaas ah ee dawladda federaalka ah oo maanta laba heer ah ay ka dhaxashay dawladdii dhexe waa hanti guud oo u dhexaysa dadka Soomaaliyeed waxaana mas-uul ka ah dawladda federaalka gobol iyo degmo walba oo ay taal hantidaasi dhammaan 69 hay-adood ee dawladda waa inay hubiyaan in shirkadaha iyo shakhsiyaadka haya hanti ay leeyihiin ama maamula bixinta adeeg xiriir la leh ay kula jiraan heshiis rasmi ah ayna heshiiskaas ka diiwaangeliyaan xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka kadib marka ay helaan talada sharci ee xafiiska gareeqaanka guud ee dawladda si waafaqsan qodobka 3aad xeer lambar 18976. toban si waafaqsan xeer nidaamiyaha maaraynta hantida guud hantida danta guud iyo agabka dawladda ee golaha wasiiradu ansixiyey 17 Agoosto 2023 hay-adda dawladdu waa inay warbixin ku saabsan wixii isbeddel burbur ama khasaare ah ee soo gaara hantida danta guud ama agabka dawladda oo ay mas-uulka ka tahay la wadaagto waaxda hantida qaranka iyo xisaabiyaha guud 30 maalin gudahood kadib marka uu dhaco falka saameeyey hantida ama agabka waaxda hantida qaranku waa inay ogeysiisaa xisaabiyaha guud haddii ay jirto wax shuruud ah oo looga baahan yahay in la buuxiyo marka laga tirayo ama laga saarayo agabka la qaarajiyey diiwaanka hantida qaranka wasiirka maaliyadda iyo hantida uraha guud ee qarankana la siiyo ogeysiis si waafaqsan xeer ra-iisul wasaare lambar 47 oo soo baxay 6 Juun 2018 waxaa ka reeban wasaaradaha iyo hay-adaha dawladda federaalka labada heerba
إن أي سي توس أه إي سي دبن أولا غلان هشيز دلال شركادو أما هي أدا شيشاية دمان هشيز يدا أي وسارة ده إي هي أدا الدولة الفدرالكا لبادا هير بجليان أي درفك كيهين دلال شركادو أما هي أدا شيشاية وإن لجيه غلاها وزير ردا أين دمان عرنتا هشيز يداس للاسعودسية وسارة ده أرمها الدبادة heshiisyada ay wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee dawladda federaalku la gelayaan shirkado ama hay'ado wadani ah waa in la waafajiyo habraaca ku xusan qodobka 8aad ee xeerka xisaabaadka iyo dhaqaalaha qaranka xeer lambar 2 soo baxay 29ka December 1961 sidaas oo kale سوى فقسن وريكتدا ترسيجيدو يهي أفرتني سيديد كسو بحدي حفيز كرئيس الوزارة هالليحي لباطن كنوفمبر لباكون إيا لباطن وإن قلها وسير هذا للاسعودسيو أما للاسعودسيو دامان هشيسيادا قسايا هانتيدا الدولادا شركاد والبا أو هشيس لقليسا لبادا هير إيهي أداها الدولادا labada heer waxaan u la jeedaa dawlad goboleedyada iyo dawladda federaalka ama ka faa'iideysanaysa adeeg loo qabanayo dawladda ama adeegsanaysa hanti guud oo dawlad ee oo dawladdu leedahay ha ahaato wadani ama shisheeye waa inay u hoggaansanaanta sharciga shirkadaha ganacsiga ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya sharci lambar 18 oo soo baxay 26ka December لابا كون توباني سغال مهد سندين. بنجيغا سلام سومالي بانك وحو اذيق مشار بحين تاكوسو كرديها بعصب و اونلاين اه اي بيرول وحو كوف الضينا يا ان اتسي اونلاين اكو بحيسو مشاركة شغالة هاگا كاسو كو اغلانا يا ان اتسو دير توميل كاستيو دا دونكا كجوكتو سلام سومالي بانك waxaa ka go'an inuu ka caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah iyadoo adeega e-payroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo